magalada burca ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa si ballaadhan looga xusay sanad guuradii 82aad ee ka soo wareegtay kadib markii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu madaxbannaanidiisii kala soo laabtay dalka la isku oran jiray Soomaaliya 1918-18 May maanta oo kale. Magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay maalintaasi la soo noqoshada madaxbannaanida Soomaaliland ayaa bulshada kala duwan ee gobolkan Togdheer oo horkacayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay si weyn isugu soo baxeen fagaaraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Munaasabadanna waxaa kala soo qayb galay shacabka gobolka Togdheer, wasiirro ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland, ururada bulshada ee kala duwan, laamaha dowladda oo ay wehelinayaan ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fagaarahaasi maray iyagoo si dareen farxadeed loogu dabaaldegayay maalintani. Munaasabadani dabaaldega sanad guurada 82aad ee maalinta qaranimada Soomaaliland ugu horreyntiiba waxaa la hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayorka degmada Burco, waxaanay ku dheeraadeen taariikhda maalintani. Walaalayaal, iyada oo maalinta 18ka May qof kasta oo reer Soomaaliland taariikhdeeda uu hayo, waxaan jecelahay halkan inaan ka iftiimiyo in yar Soomaaliland marka u horeysa 1960-62 Juun waxay ka qaadatay gobonimadeedii ama xurnimadeedii dowladdii Ingiriiska. Xurnimada aynu qaadanay way inaga luntay, caadifad Soomaalinimo ayna qaaday, dad jacayl baa ayna qaaday, Soomaali jacayl baa ayna qaaday, waxay inagaga luntay koonfurta Soomaaliya. Dhibaatadii ka soo gaadhay dalkan Soomaaliland iyo shacbigiisa, midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Intii naf ku dhimatay dib u soo urursan noqoshadeeda iyo halgankii loo galay oo aanay Soomaaliland u kala harin gorfeyn kadib, waxaa la isla gartay in xurriyadii inaga luntay, way inaga luntay inaynu dib ula soo noqono. Sidaasaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco 82 sano kadib. Cidda maanta maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka sheegaysa, waxaanu leenahay hoombara libaax bay soo wadaa. Maalintan aynu maanta joogna waa maalintii 18ka May. Taariikh bay leedahay. Waa maalintii qaranka Soomaaliland madax dhaqameedkiisu meel uu joogaba halka ugu bareysa ilaa halka ugu galbeedaysa lagu go'aansaday in qarannimadeenni iyo madaxbannaanideedii luntay dib boordka looga tumo. Maalinta garaadada iyo salaadiinta Soomaaliland ay ka koobnayd hal garaad oo garaadkaasina uu nin soo wakiishay ayaa joogay, aniga la igama sheekayn. Waxaan ay raggii taagnaa maalinta ee tignikada saara ee gaadhka gahay. Waa maalintii la isku saamaxay ee qaranka Soomaaliland kii wax tirsanayay kii laga tirsanayay la isku saamaxay. Geestooda wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta, shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo shacabka reer Togdheer kala soo qaybgalay dabaaldega maalintan qaran, ayaa waxay si weyn u hambalyeen guud ahaanba shacabka Soomaaliland iyagoona dareenka farxadid la qaybsaday. In lagu dhawaaqo goon istaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku timid rabitaanka iyo doonista shacabka goobta ee reer Soomaaliland oo isu dhan, iyagoo ku go'aansaday halkan inuu joognay magaalada Burco inay la soo noqdaan madaxbannaanidoodii iyo xornimadoodii ka luntay 1960-kii iyo in ay saxaan khaladka ay galeen 1960-kii. Walaalayaal, hadday 100 sannadood inagu qaadanayso dowladnimada iyo madaxbannaanida aynu ku naaloonayno iyo horumarka maanta aynu haysanno, katana sulimayn. Waa maalin aad iyo aad u qaali ah. Marka koowaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan shacbiweynaha reer Togdheer. Qaranka Soomaaliland waa qaran dhismay, ictiraaf ina raadinaya, laakiin waa xaqiiqad jirta weeye, adduunka oo dhan ogyahay. Meel kastood marunta maanta Soomaaliya Soomaaliland mid maaha isku mid ah. Dhalinyarada waxaan idin leeyahay, barta taariikhda waddankiina iyo waxa loo soo maray, ha moodina inay eedin may ciyaar ku timi, eedin may ciyaar kuma iman. Waxaa jira niman xabar ka soo noqday oo kusoo feelgaroobay siyaasadda oo isla inaga oo dhalada fadhiyo inaada looma dhammaa. Sidaan weeye, dadku wuu qaybsanyay, dadku ma qaybsanaayo waa ka wada jooga, mana qaybsamiyo. Dadku wuxuu kala noqonayaa sidaynu dimuqraadiya u naqaadanay, muxaarid iyo muxaafid wuu noqonayaa, laakiin Soomaaliland gudaheeda lagu tartamaya. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacbiga reer Soomaaliland,
من طرف إلى طرف من دبد إلى جدو وحموهم بليين يا مدحونا قرنك مدحونك حجينك وحموهم بليين يا إذا ماذا قرنك سومال الآن قيبه هذا كلا دون أنا إلا أن تصورة قشان وحموهم بليين يا شعب كقيمها بضن إسكو دومني دعا إسكو تناسل كا الآن تود أنا يشرتين يجو دلك هذا الدفاع عيسى الديار رؤى يجو إلى علينا يعده وجو ذاك سهر كذا وحن ذن لا يقول يستوال على الملك استوى تشوكتان وحن ذن لا يهي وحويان دقسي أروري كما توري كروحان دبال أضج سومال لأن عادي عاد بيوت كاتي دبال دقة سنة جورة سيدة اللباتنا دقة سورة احتمال أن تقارن بده سومال لأن سيدة يتبان كمي أي واحد كسويد لا تي تشوي دجن وخالد بكلي عدنان اسماعيل دعالي ورركف وقنا رجحور تايستار تي في برعون.